assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrein maanta oy ahayd maalintii saddex boqol iyo koob iyo afartanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal harexraaleheenii maalinimadii shalay ee ahaa marka labaad uu geelu cabayo maxaynu u naqaanaa waxa markii ugu horeysay kasoo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo abshir faarax u isaguu inoo sheegay in la yiraahdo rakaad waxaa jiray dadyow badan oo soomaaliyeed oo kale oo sheegay inay ereyo taa ka duwan u yaqaanaan balse hore waxaynu u sheegnay daawadayaal afkeenna soomaaligah inuu yahay mid mergi ah waxaynuna isku dayeynaa inaynu dhexdhexaad ka noqonno soona qaadanno ereyga isticmaalkiisa loogu badan yahay ereygaa rakaad ee abshir faaraxna sidaas ayuu ku noqday ka saxda ah abshirna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno halxeraaleheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal maxaynu u naqaanaa hasha kalkeedii galay lana filayay sanadkan inay rinto balse aan rimin waa hashi la filayey inay guga rimi doonto balse aan rimin maxaynu ugu yeernaa fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab omentamaasanid dad badan oo ukraniyiin oo isugu soo baxay fagaarayaal ku yaalla magaalada caasimadda kiyef ayaa baroordiiq u sameeyey shakhsigii ingiriiskaha ee lagu dila dhawaanta tuulada soldar xilli uu u dagaalamayay dowladda yukraine taliska guud ee ukrainna waxa uu sheegay in duqeyn dhanka cirka ka timid ee ciidamada ruushka maanta hal qof ku dileen magaalada kharkiyef halkan ay duqeyn kaleoo cirka ka timid ku dileen saddex qof magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi kharison qodobka ugu daran maalinimada maanta ee warbaahintu hadalhaysa ayaa waxa uu noqonayaa daawadayaal ra-iisul wasaarihii horee dalka ingiriiska boris johnson inuu sheegay in madaxweyne fanadimir putiin si toosa iyagoo khadka telefoonka ka wada hadlaya ugu dhaartay in haddii uu yimaado ukrain uu amri doono ciidamadiisa cirku inay gantaal ku dilaan hadalkan ayaa waxa uu yahay mid gebiy ahaanba ka baxsan habki iyo habraaci diblomaasiyadda horena uma arag madaxweyne ama ra-iisal wasaare soo fadhiista telefishan sheegana in madaxweyne dal kale ugu dhaartay inuu dili doono inagoo og madaxda adduunka iyo dowladuhuba inay isdilaan balse qaabkanoo aanu ahayn qaab diblomaasiyadeed caroweyna ku abuurayay dadkii ingiriiska uu ra-iisal wasaaraha ninkaasuu ahaa xilli dowladda ingiriiska loo aqoon jiray inay ahayd ta keliya adduunka ugu awoodda badan haatana ra-iisul wasaaraheedii ku dambeeyey inuu talefishanada kaga calaacalo in loogu dhaartay in la dilayo durbadiiba warbixintan aqalka karimanelka looga aramiya dalka ruushka waa uu beeniyey waxaana uu ku sheegay boris johnson inuu yahay nin ciyaalo suuqa inkastoo ay arrintaasu tahay mid saxan boris johnsonna waa mid la dhaqan ah madaxweynihii hore dalka maraykanka donald trump waana kuwo afkooda ay u fududdahay hadalladan noocyadan oo kale inay ka soo baxaan daawada haddii aad tahay mid kamida daawadayaasha ku xiran kanaalka waad mahadsantahay waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo haddii aadan weli sabskrybin kanaalka usoobrkanaalkeennu waa kanaalka iyo ka keliya soomaaliyeed ee dagaalka yukrain intuu socday saddexda boqol iyo koob iyo fartanka cashaba si maalinla idinku <mogodic> soo tabinayey dowlada ruushka weli waxay ku eedayneysaa dowlada yukrain duqeyntai ay duqeyso cusbitaal ku yaallay gobolka dunesk dowladda ruushka ayaa ku sheegtay duqeyntaasu inay ahayd mid ula kaca inkastaana sheegin dowladda ruushku inay halkan wax ciidana kaga dhinteen haddana waxay sheegtay inay ku geeriyoodeen halkaa afar iyo toban qofoo isugu jira dhaawac iyo shaqaalihii cusbitaalkaas dowlada ukrain weli kama aanay bixin wax jawaaba eedeymahan madaxweynaha dalka ruushka vnadimir putin waxa uu sheegay in khadka telefoonkiisu u furan yahay hadiiba uu doonaya in lasoo xiriiro janselorka dalka jarmalka olaf harls maalintii duraadahayd ayaa janselorka dalka jarmala oola hadlayay telefishn ku yaala dalkiisu sheegay inuu u baahan yahay inuula hadlo vanadimir putiin kalana hadlo sidii uu joojin lahaa dagaalka uu ka wado dalka ukrain ciidamadiisana halka ugala bixi lahaa ma jirta ilaa i haatan balla rasmiga loo dhigay labada hogaamiyey inay khadka telefoonka ku wada hadlaan balse aqalka kriminiilku waxa uu sheegay inuu jansel warkaa jarmalku soo wactami karayo madaxweynaha ruushkuna uu diyaar u yahay inuu la hadlo dowlada ruushka ayaa ka careysnay jarmalka wixii ka dambeeyey markii dowladda jarmalku go-aan ay ku gaartay inay kaaraheeda casriga eelihi baarka labaad loo yaqaano u gacangeriso dalka yukrain sergey rakibof oo isagoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka ruushku waxa uu sheegay inaanu furnayn wax wadahadal oo dhex mari karaa dowladaha yukrain iyo ruushka iyo weliba sidoo kale dowladaha reer galbeedka iyo ruushka wixii ka dambeeyey markii ay dowladaha reer galbeedka go-aansadeen inay qalabyadooda militariya casrigaa siiyaan yukrain madaxweynaha ukraniyiinta valadimir zaleski weli waxa uu dabada haystaa guddiga maamulo ciyaaraha fududa adduunka waxaana uu maalintiisii afraaddigniin ugu diray guddigaasoo uu sheegay haddiiba y u ogolaadaan ciyaartoy ka socda dalalka ruushka iyo balaruush inay ka qeyb noqdaan ciyaaraha fududa sanadka soo socda ka dhici doona magaalada baariis <muchos> inuu taa u arkayo in adduunka o dhan lagaga faraxsan yahay dhiigga dadkiisii daatay dowlada ruushka waxay sheegtay inaanay sanadkan waxa wadahadal la yeelan doonin dowladda jabaan labada dowladood ayaa sanad walba hal mar wadahadal isugu iman jiray dowladaha ruushka iyo jabaan ayaa daawadayaal dhanka badda waxay ka leeyihiin soodin waxaana jira afar jasiiradood oo ay dowladda ruushku kala wareegtay jabaanka dagaalweynihii labaad ee adduunka intuu socday sanadulbadan labadan dowladood waxay ahaayeen kuwo kulma dowlada ruushkuna ay ugu ogolaato kalluumaystada reer jabaan inay ka kalluumaystaan jasiiradaha haatanse afhayeenka aqalka krimniilkae looga arrimiya dalka ruushka dimitri bascof waxa uu sheegay inaan sanadkan wax kulanna dhexmari doonin labadaa dowladood kalluumaysatada reer jabaanna aanay ka kalluumeysan doonin jasiiradaha ruushku gacanta ku hayo dowladda jabaan ayaa dowlada ruushku ku eedeysa indhawaalaba inay ahayd mid nacayb xoogle u qaaday dadka iyo dowlada ruushka madaxweynaha yukraniyiinta waxa uu sheegay in wada hadal u socdo isaga iyo dowladaha reer galbeedkaah wadahadalkan ayuu sheegay inuu yahay mid a ku dooneyso dowlada yukrain inay dowladaha reer galbeedka ka hesho intaalada ridada dheer uwaasa kuwo hore loogu diiday loogana baqay inay ku weerarto dowladda ruushka dagaalkuna isu bedelo dagaalweyne saddexaad janselarka dalka jarmalku maalnimadii maantahd waxa uu si adag u diiday codsi kaleoo ka yimay dowladda yukrain oo ahaa inay markaan u baahan yihiin diyaaradaha casriga ee dagaalka jarmalka in la siiyo dowlada yukrain ayaa a waxay ku tahay daawadayaal markii codsi loo ogolaado durbadiiba inay keento miiska codsi kaleo kii hore ka adag ogayaha guud ee gaashaambuurta nato waxa uu ku dhiirigeliyey dowladaha xubnaha ka gaashaambuurtaasinaana ka hagran wax uba dalka ukrain sidoo kale waxa uu sheegay inuu khadka tilefoonka kula hadlay madaxda dalka koonfurta kuuriya iyaguna sidaaso kale diyaar u ah inay hubeeyaan yukraniyiinta madaxweynaha yukaraaniyiinta valadimir zaleski waxa uu sheegay inay iskaba adag tahay sida war looga helo dagaalka ka socda bariga dalka yukrain oo ku sheegay inuu yahay mid halisa aadna u qaraar dowladaha faransiiska iyo austreliya waxay ballanqaadeen inay iska kaashanayaan sidii ay rasaas axdidhaafka ugu sameyn lahaayeen yukraniyiinta dowladda ingiriiskuna waxa sheegtay kaarayaashii u ballanqaadae yukrain inaanay usoo gacan gelin karin ilaa la gaarho xilliga kuleylka maalinimadii maantaeed madaxweynaha ruushka waxaa la sheegay inuu khadka tilefoonka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada sacuudi arabiya ayna ka wada hadleyn siday ugu faraadeygi lahaayeen galladda ilaahay iyaga ku manaystay lacag fiicanna ugu iibsan lahaayeen shidaalkooda daawadayaal dowladaha carabta ayaa marka hore ku raaca dowlada ruushka go-aamada noocan oo kale ah balse maalma dabadeed markii looga soo dhaarto washington waa kuwo go-aanka ka baxa dowlada yere slovenia waxay sheegtay maalinimadii maanta dinay xabsiga dhigtay laba nine uga shaga inay yihiin jaajuusiin u shaqeynaya dowlada ruushka rasulwasaaraha dalka bol waxauu sheegay miisaaniyada dagaalka sanadkan in kor loo qaadayo dabcana lagu darayo taageero la siiyo dalka ukrain madaxweynaha ruushka valadimir putin waxauu amray wasaaradda gaashaandhiga in sanadka la siyaadiyo hubka la soo saarayo dowladaha adduunka ayaa lagu yaqaanaa daawadayaal marba haddii ay bajadka dagaalka kor u qaadaan inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan nabadana ka dhameeyaan haddiiba ay awoodaan aduunka oo dhan daawadayaal intaa waxaanu kusoo gabagabeynayna xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka ukrain maantao ay ahayd maalintii saddex boqol iyo koob iyo afartanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan we xogaa ku soo kora waxaad kula socon doontaan xogehana soo socdaa fadlan muuqaalka laygareeya sheer gareeyo haylaawinina laytinee sheertinu inay noo tahay hadiyadiyo dhiirigelin qaaliya sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay daawo ku xirnaada ganaalka mahaasanadin